munaasabadan oo laga taageeray xildhibaanada cusub ee baarlamaanka lamaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo geeka gobodii magaalada Baydhabo bana u qayb galay xildhibaano siyaasiyiin odayaal dhalinyaro iyo marti sharaf kale ujeedada munaasabada ay waliba hay'atay tohanbari bogaadeenka diray xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed waana hukuumadda nagay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sida faylo saahul xildhibaanada daayare oo leh aqoon iyo karti ما هو مناسبة لهم لما ولها ديا كساب سنتسارن قياسو مهنك أول مهنك أو ذات كي دولدها أما مدحوينها أما مدح جدي فرسمة يوان كمهنكان مهنكاسو ما يكدوا يعني xildhibaanada bari ursiga oo iyo jamaacada yaa ka dhawaayana maylana mas'uuliyad adag yaa sandul saaran yani mas'uuliyadaas yaa ku qabtaa ku batan ilaahayna siin kala xisaabtama doona wali inta ka dhawaayay xildhibaanada sharafta leh hilmaana hadal ma ka jara horta madaxweynaha sharafta leh madaxweyne Abdulaziz Xasan Maxamed lafta gareen oo maylaray dhalinyarada oo maylaray beelo hulati la qaadi isuuna mahadnagay ee dhalinyarada aan way ballahada dad soo goliyo dalladii dinyime eediyada anjeelna waa shaqadii oo hadda si bilaawatay oo la shaqay doon insha Allah biidnilaahi kariim dalka deegaanka Koonfur Galbeed la reebintii la furqaamo madaxweynaha daayiro daacadke dadka daayirhanay huli mani deerinani deegayalan horta لانك الله دور هذي دتك ملك الجيل داين كدوري مدحوينها ما هذا اليوم صدق أون هي ملاك نوبل مديهور كفوري جودي وذا شقانت أون هي مدحوينها الله يساس وكليه ما هذا اليوم ما هذا إله الله دمانتي لكن بني آدم كان ما يوها وليس صوبي إله النبي جبري لكن بني آدم كولا إن ما هذا إله ولا ما هذا يوم إن كلا قاركمية xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo madalla munaasabada ka suganay yaan mahadnaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Abdulaziz Xasan Maxamed laftagareen walibana bulshada ka matalaayeen kursiga baarlamaanka ku osdana in la shaqeeyaan dowladda xaflad oo la ka taageero xildhibaano cusub oo aan ku mid ahaa in la qoobado waan tunta dadka ku qayb galan oo qiimo leh dhalinyaro leh haween leh siyaasiyiin leh سيسان روايتن إلهي من ينعبي إن شاء الله من رجعنا ونين سنين كهم ويني إني ونفعلها وبلا يرى ونما أنا ضد ذيك ويسن ذيك سينه دولة دام دحين يسن دتيو ولا يسنين درتنا ويلان دولة دنا كسلام هم يجي ونهنكني إيو دلالك ونهنكني من رجع إن شاء الله ونيه البعض لك لسه لنقول marka meeshan ku codsaday insha Allah inay isin wada shaqeeytan uneenina la shaqeeytan wala qaldaadkan inuu tustan wala inuu ku qaldagnan afteedan wala isin niid dirtano marka isin wasay in iskiin uu nin weertano nin dirtano dawladda uu hajah ku noogno ama ku fuliyo weyn markaas uu niyo meena gadaasha tabardarada anoo bilaayr may مثلا dadku tolku مثلا walaagi Allah la walaagi oo tolku aan baahani ya maamulku gudbiyaan walaagi ilaahay kiin roonyaa maamulka naftiis walaay madaasi caqabad sheego tolkaan sheegan dad edeegeena sida la ogiyaa oo rasmiga ah xildhibaan edeegu may ka edeegay maamulkii oo nahay tolka dhatiyo ka edeegay may lana sida oo ilaahay kiin roonyaa rasmiga oo jarto la isla ogi dhalinyarada oo xildhibaanada ka jeed may ka talan noqo bilaahay ratiim iska hirno maamulkana saas ka jar tolkan miishado dhati wali hadirsi miishado dibad afsaas iskirina dan walbi ida dhaga wali dagaal gooni joog laakiin walaagi oo rasmiga ah tolka in iskirinaada jari waana la ka faa'iidi hortaanona la hawali ya unin may fadana in iskirina ay kala uma nagaane madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Abdulaziz lafta gareen runtii uu leey garam manin hayn man walba oo dhalinyaro oo geedka Koonfur Galbeed xildhibaanku si garab yahay waana meed saalan ata inay isbedel inuu suubi daacad ku ata waana ku goonta waana eedan ku mahadnayaan taladiina baahana wada shaqeeyonkiina baahana
unoona siin la shaqeeyaan meeshadaan gaar ahaan odayaalku iniyoona iska hirinaadaan siyo marjic ningnagadan laakiin odayaalka oo dhatiyo siyaasi ka jar mayba meel ku baahasay heybadii iyo karaamadii iyo sharaftiyo Faisal Dhaay Hussein warbaahinta Koonfur Galbeed Baydhabo